wiilkan dhalinyarada muuqaalkiisa si fiican u eeg. Dabcan gurigiisu joogaa waa uu faraxsan yahay, telefoonkiisa ayuu ku ciyaaraa, qolkiisa ayuu doonaa inuu sii galo, laakiin qofka muuqaalka ka duubay ayuu haddana la ciyaaraa. Wax yar markaa si fiican u fiirisid muuqaal ahaan. Haddii wiilkan dhalinyarada uu kaa warimaado, adigu ma aamini kartaa inuu xanuunsan yahayba ama xanuun yar uu qabo xitaa. Marka laga hadlayo dhanka maskaxiyan, waxa muuqda oo jirka lagama hadlayo. Fiiri si fiican, ninkan wax xanuuna ma qabo, waa uu caafimaad qabaa. Laakiin ujeedka sheekadeeda iyo warbixinteedaba, heer galbeedku waayahan dambe qofka ajnabiga ah marka la dilo, qof dalka u dhashay uu dilo, waxay soo jeediyaan duumo. Waxay keenaan qofkan xanuunka isku buuqa ama depression ama waxyaabaha oo kale, maskaxiyan xanuun ayuu qabay. Sheeko noocaas oo kale marka hadda ka soconaysa Soomaaliya. Ninkan odayga sawirkiisa eega, waxaa lagu magacaabaa Maxamed Nuur Macalin, naaniistiisana waa Maxamed Nuur. Waa nin odaya dalka Netherland wax badan ku noolaa, dhowaan u laabtay Soomaaliya si caruurta awoowaha iyo ilmihii uu dhalayba waqti ula qaato. Ifka wuxuu ugu tagay isaga uu dhalay laba gabdhood, sidaan ku helay xogta. Labadaas gabdhood uu dhalay, mid ka mid a ayaa wiilkan dhashay. Hooyada dhashay waxaa lagu magacaabaa Sumayo Maxamed Nuur Macalin. Wiilka dhalinyarada marka, wiilka dhalinyarada waxaa lagu magacaabaa Usaama Muuse Xirsi. Awowihii ayuu dilay. Marka sheekada ujeedkayga meesha u socdo waa halkaa. Awowaha aad u jeedeen ee hooyadiis dhashay ayuu tooriya ku dilay. Laakiin duumo waxaa la soo dhejiyey, ninka dhibaatada noocaana geystay waa uu xanuunsan yahay, xanuunka isku buuq u qabay, xaaladiisa caafimaad maskaxiyan ma wanaagsano, waa ujeedka la rabo marka in lagu soo badbaadiyo. Qayb ka mid a qoyska ayaa ila wadaagay inta badan xogta. Waxay ii sheegeen in awowaha la dilay loo dilay dhaxal daraadeed marka, xitaa dhaxal kuu ogolaa sida aan ku helay xogta. Laakiin wiilka yar ayaa dalbaday in loo gado boos odayga uu lahaa. Odaygu waa uu diiday midka wiilka uu rabay, laakiin mid kale uu ku yaala gobol ayuu u sheegay inuu u iibin doono gurigaas, dabadeedna waxa uu doono wiilka yar ee ku samaysto. Wiilka kaaga daran waxaa la sheegay in awowaha waxbarashadiisa iyo noloshiisa uu gacanta ku hayay. Xaalad xun ayaa ka jirta markaan Soomaaliya. Haddiiba wiil dhalinyaro sidaan ah awowihiis uu gacan u qaadi karo, tuuriya ku dili karo. Hadda awowayaasha kale ah waa awowihii haddana hooyada dhalay. Hadda maaha kii aabaha dhalay, waa kii hooyada dhalay. Si loo badbaadiyey marka wiilkan, qoyskiisa waxay keeneen in xanuunka depression ama isku buuq ama maskaxiyan ama dhimirka, hadba se u garan kartid in wiilkaas xanuunkaas uu hayay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Akhyaarey, waxaan maanta joogaa Mogadishu Specialist Hospital. Waxaan u imid inaan idinkugu bishaareeyo in 10 Oktoobar bisha soo socoto inay imaanayaan dhakhaatiirtii ajaaniibta ahayd, siiba kuwii Hindiga ahaa ee ku dheereeyey qalliimada iyo farsamada iyo hagaajinta jilbaha iyo sinaha. Mogadishu Specialist Hospital waxa uu hore ugu guuleystay ilaa iyo 25 kiis oo aad ka heli kartaan magaalada Muqdisho ayagoo lagu hawl ku socdo. Haddaba isdiiwaangelintu waa ay socotaa, ka soo gaara. Haddana la doonayo in xabsiga laga sii daayo, odaygaasna la aasay. Wixii dhanba ay yihiin hal qoys, laakiin tani waa wax u baahan in laga wacyigeliyo. Maxaa u sabab marka oo u baahan in bulshada loo muujiyo daraagiska? Sheekadan toddobaad ka hor waxay ka dhacday degmada Waaberi, laakiin waxaa kasoo cusboonaaday in xanuunka dhimirka hadda sheekada lagu soo daray. Dabadeed la doonaa wiilka in laga badbaadiyo xabsiga. Waxaan oo dhanna marka waxa dhacaayo in dhalinyarada Soomaaliyeed waalidkooda ay dilaan sabab kala hadhaadinin waa daraagiska. Muuqaalkan qabo, la sii wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen. Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahin kale xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.